daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha naga mudan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka bandhiga sugaanta oo toddobaadkan inuugu marti yahay aadan yuusuf cabdullaahi aadan afrikaan isla markaasina ah martida barnaamijka abwaan marka horeysa waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka bandhiga sugaanta star tv marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin waana idinku hambalyeynayaa dhoweyntan ay ugu soo dhaweyseen barnaamijka intaa ka bacdi halkan waxaan idinka tirinayaa tixagabaya oo wejiyo badan leh anigu waxaan ahaa had iyo jeeraale nin maxaan ku rahday aan sugaanta aada u danayn hase ahaatee waddankiisa kurka kale jooga marka waan dhowey maka waayahay waad mahadsan tahay abwaan afrikaani wax xoga oo markaasi ku saabsan si ay bulshada markaasi aada isu barataan bal ayaan u baahanay taariikh nololeedkaagii waayo dadweyne kala duwan oo bulshada ahba ku daawanaya taariikh nololeedkay wuxuu ahaa berigii wixii aydkii ka horreeyey waxaan ku jiray gobollada yaraanna waxaan ku soo galay gobollada siiba hargeysa waxaana ku dhashay maxaan ku dhahday laal mulaaxo waxaana dhashay 1977kii kabacdi markii la qaxay ee dagaaladu waddanka ka dhaceen kuwii dagaaladii sokeeye markii ay yimaadeen ayaan miyiga iska qabtay markaa miyiga ayaan iska guursaday way maka nolosheedu u baan tahay inta badan xagga miyiga degantahay haddii aan wax kaa weydiiyo maansooyinka aada leedahay maansada dardaaran abwaan waxay ka mid tahay maansooyinkaaga waqtigaad curisay wixii kugu dhaliyey bal wax xoga oo kooban naga sii maansadan dardaaran abwaan la yidhaah waxa aan curiyey sannadkan aynu ku jirro bishii shanaad meelahaas waxaana kalifay had iyo jeeraaleh maskaxda bini aadanku waxay ururisaa wax marka waxaan isin waa wax loo baahan yahay inaad sheegto waayo marka hore bacdayn oon madaxweynaha u ololeynay oo aanu soo saarnay oo maxaan ku yidhahday imakana inaanu wixii dawo sheegno iyo wixii aanu aragnay ayaa igu kalifay waayo qof kasta oo bini aadan wuxuu u baahan yahay talo ama wax sheegmo waayahay maansadaasi inoo bilow maansadan waxaa la yidhaahdaa dardaaran abwaan waxaanan magaranaysaa ka bilaabayaa bacdayno aan madaxweynaha kii soo saaray uu ololin yahay inaan isaga u sheego waxa horeeya ka bilaaba isaga waxaan dhidada gabayga waayadan ma tirin dereerigtiisii waa taan damiirkiiya ka jaray damaca feedhaah hadba aniga oo dayay buu dacal ka muuqdaah balaan dareershu caawo kale laga digsiyaah axmedow darwiish qaaliyo doora baa tahay dublamaasi baa tahay yaqaan dowlad hagideede dalka iyo dadkaba inaad dhisto diinta kor u qaado oo aad dadaal muujisaan kaa dalbanayaah ilaah baa wax doortay hadduu darajo kuu dhiibay waa inaad dareentaa xilku duudka kuu suray kii ku diidanaa iyo ninkii kuu durbaantumayey dadka maanta madax baad u tee samir la daawayso dulqaad iyo sinaan ugu shaqee daakhil iyo guudba dacal la haw badnaan yaan la odhan waa dan xaafade afartaa dad iyo wowga iyo deelma ka higadshe dambasama hilaaciya sidii dirirka maw hore ma isku duubay baydgaabyaduu dalab ka yeeshaay imikana duruus iyo naxwaan soo dejinayaay aan dardaaran bixiyee maqlay tala rag waa duuga axmedow darwiish qaaliyo doora baa tahay in badan baad kursigan doonayso damac rag waa guule waa adigaa dushii uga baxee dowladdii helay deebaa qadhaadh iyo inaad dacar u quushayso iyo inaad u xoolaad sidaad malab durdursiiso diiwaanka taariikhda dhow dub uga eegeeye aniguna dushaan kala socdaa door kastoo dhacay war dadkaagoo ku jeceel iyo haddaad sharafti doonayso dadkaagoo ku jeceel iyo haddaad sharafti doonayso haddaad daarta aakhiro jannada guri ka doonayso cadaabaha dannaagiyo haddaad diidan tahay naarta xumaa diid wanaagana la daris daacidnama muuji war dadku eexaduu jecel yaheeyuu dab kugu tuurin afartaa dad iyo wowga iyo deelma ka higadshe
dambasama hilaaciyo sidii dirirka ma u hore ma isku duubay bayd gaabiyadu dalab ka yeeshay imkana duruus iyo naxwaan soo dajinayay aan dardaaran bixiye maqlay tala rag waa duugay xusbiyada dalka wadalo ho dawladda u simane doorashadina way imanaysaa maal madabadeedi qolaba door yar unbay kursiga dabada saartay ninkastoo xilki loo dirsaday daacad noqon waaya duunya maaha uu leeyahay dadagbow qorani dadkuna way fahmeen inay eriyaan mid aan daneynin ku darsoo xarfaan bay noqdeen badawna waa diiqe dukhulliga siyaasiga dushay ka akhriyayaan war axmedow digtoonow kuwii daah riday noole afarta dad iyo wowga iyo deelma ka higadshay dambasama hilaaciyo sidii dirirka ma u hore ma isku duubay bayd gaabiyadu dalab ka yeeshay imkana duruus iyo naxwaan soo dajinayay aan dardaaran bixiye maqlay tala rag waa duugay war dawladda iyo hadda shacabtiin damac madaysnaada isku duubnida lagu dhirgaa doonis midayesha isku duubnida lagu dhirgaa diidma midayesha toqontay indhuhu kaga dhacaankii dadka u xigee nin dareen lagu xufiiriyaa dilema sare war xuduudaha difaaciyada ka gala daarif iyo daarif wardanta guud ilaashay waqti wardanta guud ilaashay khalqigu waa istagayaa afarta dad iyo wowga iyo deelma ka higadshay dambasama hilaaciyo sidii dirirka ma u hore ma isku duubay bayd gaabiyadu dalab ka yeeshay imkana duruus iyo naxwaan soo dajinayay aan dardaaran bixiye maqlay tala rag waa duugay taariikh duraya ah haddaan dub uga faallodo dadka madow dushay ka xukumaan duulka reer yurube markan diiday guumaysigii dabada dheeraaday dagaal iyo af iyo gacan markaan daawalba u saaray ingiriiska goortaan dalbaday inuu isi daayo dawlad iyo xornimadii markii daayinina siiyay durbaan waaliyeedkan galeen duhur la tooraynay markaynu dawladdeenii dhammayd koonfur ugu deeqnay halkii aan abaal dooraha iyo mahad ka doonaynay ayaa dabin qarsoon iyo xasuuq leed diyaarsaday dad qalinaan aqoonba caruur soo dul sixsadee dabkan galay dalluuntaan ku dhacay dogobyadan jiray doqonnimadii igu dhacdaan weli dareemaay degdegayey hubsiimadii miyaan dacal ka wadartay afarta dad iyo wowga iyo deelma ka higadshay dambasama hilaaciyo sidii dirirka ma u hore ma isku duubay bayd gaabiyadu dalab ka yeeshay imkana duruus iyo naxwaan soo dajinayay aan dardaaran bixiye maqlay tala rag waa duugay markayse nabadi durugtay wanaag laga dawaareeyey ee dabargo iyo lay tashaday inaan duruur beelo duhur la isxareeyey markii jeelka lagu duubay sidii duunyad oo kale markii biica lagu doonay baabuur dakeeyey markii sharaf naloo diiday darmaan iyo habla ugu markii soorka lagu dooxday inkastoo damir lihay markaa duhur ka tooreeyey dan baa tiriye waa tan axmaar dacado weydiye daruushkada waqooyiga markay daani walaalaysay inagoo dulowniya markii dhimasho loo dooray geerida ma diidina rag baa daawo hays dhigay dusha waxay ka xintaba markii gudaha loo daatay madfac daara lagu shiishay iyo fuuq la duminayo kaaraha danaagiyo markuu miigu dananayay baybay dahaadhani markuu dumarka jiirayay danabyada shahiida ka badan doogan geedahay kulse hadii dantii aan lahayn daayeenina siiyay oo aan dawladnimadii helo nabad ku daaqayno calankaygi doorsamay haddaan dub ula soo laabtay oo aan mar kale lay degayn dunida guudkeeda dadka leeday daaraha burburay dunida naafowday dollar iyo wixii maal la dhacay dahabba yeelkii dar ilaahay baan uga samriyay daacadda ilaahay
دولدا چارا آن قرن یه دل حدود له دین ای افمویه مچرد دنه و دگنه قبر کادو دیه ما نه این دویه کام مگانه و حنا هد دان کایره این کانه دم عرفانه در راد نبردی قدر دان وریل دوکتای کنفروی ده و حنا دایاد دخرا دادی افرت هددی یه وو یه دل مکهی گذش تم با سماه لاعی سیدی دیر کموهر مسکو دو به بید گابی دو دلاب کیه شای اما کانه دروس یه نحوان سود چینه یه انتر دارم بحیه مقلای تله رجوا دوگه مسلا دم مران طیح یه نچوبه مران دونی ثیره دود مناسیش گور مناسیش گور تن اودی دارف یه دارف مناسیش گور تن اودی دارف یه دارف مسلا دم مران داره علام دونی ثیره دود وحدیگی بران دوری دور نصب بحیو حدیگی بران دوری دور نصب بحیه مركو عرر كنور دالع شو مركو عرر كنور دالع عو مركو عرر كنور دالع شو أيه روب كدة أيه وضرب كي وقانس جهاد وسود كدة أيه وعتراف قوة داقدة نبض ويا دول وعتراف قوة داقدة نبض ويا دول هل كاسو عن مقرنسا ليه هاي وح كستا هلا وقع حرم ريا مقرنسا دنت جود يلا نبض وحوي يهدي النبض لوايو وح een waa yahay hadaan intaas kaga soo noqono maansadaasi waxa jirta een mid kale oo iyada aan deenu leexano xagga cibaadada een tuugsha alle bal een adonoo bilaabaya sababta kugu dhalisay inuu marka aad ka horaysiniso waxa weeye hadii jiraale dadku waxay een la hadlan dibada marka anigu een dibadaha hadii jiraale dadku wax looga soo diray maanahay marka niman dibadaha u diraya maxaan ku raa telefoono ayaan wartayda ka dhaw dibad xagaa uu ka qaadanaysa waxaan daa ilaahay baa banana ugu toosul bariya waana loo soo joogay taydiiba ka soo risi marka gabaygan een waa inuu qofka bini aadamki gartaa halkay wax ka xigaan iyo cida waxaysa marka gabayga wax laadaa maxaan ku raa toogsi allah sidana waanu tiriyay waxaan allah ayuu adaa taajiro taadu buuxtahay مخلوقا أرلادا تونساني طبان كونو نوعا ريسي قود أدا تبييو انتونا إلا ويني أديغان وحكولا تريي إيا تمارو باهنيني وحانا هاي أدون تاغي روكو تواواعي أديغان كوهوز تاغنو تاغي فاريهي تليفون أدان كو قرطيي تاراريي بوسي توغا دايدا أديغا اوغ إيا حاچدان تباني الله يو أدا تاجر و تادو بحطه توغ إيا إسبير طولها إيا تارو إيا فاسو دول ميغان كو كالطوري لا إيا تلاد الشيداني شرعيغان كو تاغيري لا كونو تسمين لاي بيت اللهيان تاغي لا تا ما هو وعاني بيت اللهيان تاغي لا تا ما هو وعاني أغولها أغومها تاوالي سما تي سفوري لاي الله يو أذا تاجرو تادو بحتهاي نمعا آن حقنا إيقالة تهيجين نارنا إيقو طورين الله تاب كوينو قصنا تاما إيقو صفر برو روق دمير عدك قاد هذا الله مربولي بقاني أفر تاد هادي يووغا إيا تريريك تايديد توكسيغا إلهي بريي تاراري مغاند إنو إي توابانا حيليغان تاغان لأركيد إما كانت تصالية هادان ميلاكا لطابتو antil mama bixiye maqray taladu waa noole timaha madaw iyo indhahan tooshka laga marmay taar wala dhiga iyo sanka riixda tabinaya afkan hadalka soo tuuray kuna tiraamaya teedhtu wax lagu ramsadiyo tararamla beebka tooraha cunada jiiday iyo taangigiya hanta halbawlaha taxdiisiyo wadnaha beerka lagu tirshay tunbulyaha kaliya aan kullaba laga tabaarmin xamitada cunada toogatay tibixlihiin jogsin taray dhala lafa iyo jirki iyo tililixla dhiga talisyada wareegiya arlada taranta reebaya taayirada caga ee arlada nala taxashaya turuqyada gamca iyo awood hawsha lagu taabo iimaanta maatiga aqligana lagu taam yeelay taariikh islaamiya ilaa tan iyo hay haato
تيربا مالي إلهي نمعادو نوتر سنة ياي تكبيرتي يا السلادي يا وردقة أمسة توحيدك وروائنا الحمدقة تبين نؤون تو سوقو دناي تورها إبليس روح مري نارت اللقو توري تعبكي وحو باقي قفكي ناري توقتاي وارتو كذاي إلهي عذابتا مبوشيداي وارتو كذاي إلهي چنو تو سنوقلين هل كاس ناقبي قيب او عان كدري مقرانسة بريدي وان رعي سفاتك إلهي نسيي يا كودمي ويا هاي مدام وي نمره نجنتي جبدي برنامجكا ان هادا نكوسي صونا و هاتري ان دود ان دمرتي ادعي يا دوغاك ان دود داسي سيدو داري و هاي ان ويشرتا و هاي هاي انيغا و هاي بري ابارا اي و هاي هولي بيرالو او مجرسا و ابارا لسي انتي كاسو هاي نا هاي او هاي جوكتا اي بحال دو او دالنا اي بشوكاي dawci ayaan dabay waan qabtay dawcuna wuxuu hashow de magarsa boqorka dawcuinka marka wuxuu yiri walaal si dacwad buu furay uu gabiye anaa waan u jawaabay marka dawceen ka buuri wuxuu yiri aadana hadaan ku waramo ereyna ku sheego abwaan iyo guhan baan hiye erey ma seegane 64 baan jiray laba ayaamode afka shaarubtiya way cadaan omos ka saymeede oo arimiyihii baan ahaa oolf tacweede markii dawac ilaahay ga dhigaaba leega ixsaday ar ibn aadam baa igu wacna inana haaday nisa aqoon li aadan oo madila aynigaan ahay itaalkana nin un baan ahay iyo reero odaygi afar dumar ah iyo waxan ka imi eegan caruuraay adoon uma dareere afkaan ugu qaraabay warin yar igama marmaan ku waan ku ag wareegay war aakhiriye adduunyada mid uu baan ku abaal gudii hadaa doonto inaan baan ku siin aad u qurux weyn inaan tacwa adeerow si daabriyan ku ag jago inta gabciir aan ka yidhi marka dacwad inta tan dahayna waa inaan maxkamada deercadu dacwo yar deercadu weeyaan ana inaan de beelaha baan qabaayo hadii de aan gudoonto carurta ga carreysa magaranaysa marka ana dacwad baan ka daba qaatay waan la hadlayna waxaan itiriya sidaan ku aqbali ee baha garane al uudu dhaga iyo qalbigu ma ogolaan taas arxan hayga filan iyo inaan ku ilbixiyay tacwada af dheer waa mamnuuc inaan aroostay oo ribaan haya aan dugaag laba agaynin ubad kana ilaahaba arko uu irsiqayay tabaan oo riyaha dhamaantood rabbigu waa akalayay hadiisa aad abwaan tahay taliya faal u juminaya abaar raagtay baa in heshiyo oday ka sheekeeyay arig kastoo badnaan jirayba maanta waa urure afartan baa ka soo haray dhal iyo aan irma wadane ubadkii la joogay dumarkiiba waa afurdeys adna awral xarlaad barqada ku istareexday arinkad wadaa dacawgan oo aayatiin ma lehe iimaan la'aan baad qabtaa aad u dhumuc weyni ilaahay huguri kugu ulkomi ka awood badane axad san nool casraafil ba way sarki doonaane arwaaxdi kastaba mood kugu alamsanayaa in badan baad adduunyadan martiya aradka ciideede in badan baad aroorti cidiyo oo gawaabari war arsu kuuma laabniya qaraabaad afgelisay axan saf fiican baan kula damciya aas caqiiba leh albaabada jannada iyo nimcu eebba ku furiye tabaan ehel iyo qaraabaad u tagi abar dugaageede tacawada orgooni sabad ku uslin doontahay ifkaba waad ka reysano baraad ka irqan doontahay arina hay aakhiraba uu kugu asqaysiine ara shahaada qiro mood ku waynaag joogay bartan madax ku dhistay marka asha waxaan xaggaasad ugu toodaashay marka saadi ayaan marka day warada xukumeeyba ee dawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha naga mudan oo barnaamijkaasi waxa ay markaasii soo qabeynaa maansadii ugu dambeysay waxaanu ku soo gabagabeynaynaa aan aadan yusuf abdulle aan aadan afrikaan aan maansadaasi taqwaala aan maadaama waqtigu inuu kooban yahay oo barnaamijku soo socday aan waqti fara badan aan maansadaasi aan horo bilow aan maansadan waxa la yiraahdaa sagaalka qoomal khaasirun iyo qoomal taqwa
taas oo macnaheedu yahay ummadii markaas sagaal meelood ka dhigay toban meelood ka dhigay ayaan magaranaysaa sidii loo yiriideed hadii jeer laba magaranaysaa een waxa badan ee sharka wada ayaa badan markaas sagaalka qoom hadii aan bilaabo waxaan idii sida bar waxri waxa qada gabayga waayadan ma tirin mana qorsheeyay wa taan qiyaasaha xiriye qafka iyo nuune ma qada gabayga waayadan ma tirin oda qada gabayga waayadan ma tirin qodobadiisi balan qorsheeyo caawo kala qaar liciliyay qari u ilaahay cilmiga qayb badan si quraan iyo tafsiir iyo munhaash qor walba u gaari dhaxal nabi mid qaato nago in qalabkan u haysto qursiga bariyada aadamaha qiimo xumadeed qalad iyo maru falak rugiye qiila laba cay ku quraada diinta iyo sharciga habar qiyaamay il qarsoon quruumiyo maru qar la falay sheego gabadh iyo ninkii qabay maru quf ku kala tuuro ku quraada diinta iyo sharciga habar qiyaamay aan cadaab ka khoofayna turqado bartaa eedi kulla aan cabsida qaadirkii sare u qaadayni adduunyadu quruur weeye oo way qallibantahay marka malaa'ikumoodku qabtay qorta laga gooyo qisaskooda waa wada ognahay qaabadu yahay qabrigoo madow iyo kitaab lagu qasaaroobo kashaf iyo qiyaamaha cadaab qamu cuduulayo afartuba inay qaabilaan qafka lagu sheegay qazaa iyo xamin bay cuniyo quruus u yeeshaanay markii qayliyaan baaqayana laga waraabshaay qaaluhu waxay sheegayaan inay qasaareen haada kuwa suuq qabsaday qiire iyo hooge jahannabi naftay qaadatana qoomo ma suugane allah ayuu adaaqan iyo hoob bixiyo qaybaay qushigii miday tahay adun baa qaadiro jiray allah ayuu sidaa haygu qaban aniga qaar diidan oo aniga waxa ku jiray horuftay ka saari oo kuwa hayga dhigin aniga kuwa diidan toona afarta qadiyo wawga iyo qaf makay gaad afarta qorsheeyay hadan qafka kale eego bakhayl qaaray qaaray oo qolofahan qurub yar tuurin qurunlay adoonmiida dishan qadam miskiin sinin midan qolli gurigiisa tagay mahad ka qaadaynin qaraabo iyo tol iyo xidid mid quustay ehelkiisu oo aan sakada quurahayn qabatay maalkiisa qaabadii salcaamay ruux noqdo duma u qanshirtay adduunyadu quruur weeye oo way qallibantahay markuu malaa'ikumoodkii qabtay qorta laga gooyo qisaskooda waa wada ognahay qaabadu yahay qabrigoo madow iyo kitaab lagu qasaaroobo kashaf iyo qiyaamaha cadaab qamu cuduulayo afartuba inay qaabilaan qafka lagu sheegay qazaa iyo xamin buu cuniyo qurus u yeeshaanay markay qayliyaan baaqayana laga waraabshaay qaaluhu waxay sheegayaan inay qasaareen haada kuwa suuq qabsaday qiire iyo hooge jahannabi naftay qaadatana qoomo ma suugane allah ayuu adaaqan iyo hoob bixiyo qaybaay qushigii miday tahay adun baa qaadiro jiray allah ayuu sidaa haygu qaban aniga qaar diidan afarta qorsheeyay hadaan qafka kale eego shaydaanka qaar baa la yiri waa qof koo kale qurufaad la weyn oo maryaha qaatay bini aadan beentu waa qasaaray in miduu qaadir ku alhaanshay qowlku yidhaahdana gadaba lagu qiyaasayo ifka ceeb qadaray naarna waaba qoomka loo shiday adduunyadu quruur weeye oo way qallibantahay hadduu malaa'ikumoodkii qabto qorta laga gooyo qisaskiisa waa wada ognahay qaabadu yahay qabrigoo madow iyo kitaab lagu qasaaroobo kashif iyo qiyaamaha cadaab qamu cuduulayo afartuba inay qaabilaan qaafka lagu sheegay qazaa iyo xamin bay cuniyo qurus u yeeshaanay markii qayliyaan baaqayana laga waraabshaay qaaluhu waxay sheegayaan inay qasaareen haada kuwa suuq qabsaday qiire iyo hooge jahannabi naftay qaadatana qoomo ma suugane allah ayuu adaaqan iyo hoob bixiyo qaybaay qushigii miday tahay adun baa qaadiro jiray allah ayuu sidaa haygu qaban aniga qaar diidan afarta qorsheeyay hadaan qaafka kale eego mid alaabta qaado oo qiimo kulul saara qurducu weyn helmooye midaan ka qajiilayn buuli oo ribada qiimaha wallaha kaga qacsinaya qoomkii weylan lagu soo rogay iyo dari quseynayso adduunyadu quruur weeye oo way qallibantahay markuu malaa'ikumoodkii qabto qorta laga gooyo qisaskooda waa wada ognahay qaabadu yahay qabrigoo madow iyo kitaab lagu qasaaroobo
كشفية قيامها عذاب قام العذور أيه أفر طبق إني قبلن قفك الوشجي قساء يحمي بعوني قرصية شانه مركي قيليان باقيان اللجو ورابشاه قالوا حشجي يعني إني قصارني هذا كوا سوق بصديقير إيهوجي جهنم بنفتي قاضتنا قوما موسوقنه الله يو أذا قني يهوب بحية قيباه قش جيم دتهاي أدم بقادر وشري الله يوصل هاي قمن أنا يقرددن وحنو ملاين يعني تحسك رماة ما صار مركز وخجارسين من لكن قلت وعلد من شيء نبر واي أن سقالك خبر قصرون بعدين نخجارسين هاي مركز قدام بيا هي مركز وعنا اللي بنتها لا والله مربون شيء نبر تحس بس إما كان بلاقف كرو وقدر بدي سي طونو بها بقار بان الحين ثبدي يقيله قاتلين ضل يسوي حبذا قرء إسلام قوي إيمانك مدو قايسو جوبتين ورقادو قبر يسمى مدو يهو قوس كجتشوجا قبسينا ضمد حاران دقو قب حدا هانتيسو قصاص تأهون الله هيد قيمة بيلها هل كي بمريا إلهي وصداه يقو قبنا نية قرددن مركز سجل قوم القادف من وقت قرسي كرهين وقت نو جابي أوجد أي قوم خوعاني أي ودون النرد لما أنت كان مسلمين تقول هاي كده أي نقص الوينية وحريم مكان أفرت قدي يو وقي قاف مكيه قش إما كان بلان قاف كرهو قد بدي سي إما كان بلان قرضه وعن مريه قيب تدي قوم كي إلهي رسول قاتي أمر كيس كوي فرل كسوقا بلا بدب قشوعي قرح دي يهبين كي كستبا قادر تلاسارتي كوي صدقا دا قالقا قوري بحنتو ده إيا قار إلهي درتي دين تا اوغو قشي إيا قار شهيد نما أوبحي دين تا قرن كيدا الدنيا دو قرور وي أووي قلي منتاي مركو مالكو موت كي قبتي قرطا لغا قويو قصص كو دا واو دا اوغنا هاي قابدو يهي قبر غو افتيمي يتشنا لو قديم ياهي قبو يمعان يدنان كو قلبي قدونو حور العين قباني سوء قروح دا آذيابتو وبيال قلقولة يتشني قيب كجيلي ياني نبي محمد با قابلي لنا قدي ياني قدمت وحو أمر يا إنو قاتي وينهي ملائقة قيمي سنبا الله تخافروني قتل إيا قريب إيا مجرى روح قرقر ياي قلبي كوذا تاجرين كان قبو بيني دارو القرار ويهي آن لسك قابنيني قروح دلها قبوغا يود بانعيد كخوفيني قصل إيا فرحادي وحي أتهال قوم كحوكسدي الله يو أذا قاني يهو بحية قيباي قوشي قيمي دي تهي أدون با قادر وچري الله يو سيدا هايقا قادين آني يقار دوني الله يو أنك مسلمين تبا كوا ونكسن اللي مفلحون إلا كوا اللي ما تهلي لهم نغيل داوضي أشهد قيمة هيا قايا نقبض ورقا سوحنا قصر رما دي برنامج كي بندق السوغان تاوتن يعاوي نوسو السعودي برنامج كا سودين كسوغاري مقالة برعو برامجكن waxay kala qayb qaadanayay muqaal qaadayaasha markaasii Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayle iyo Sakariya Cabdi Ahmed oo markaasii barnaamijkan aad ugu hambalyeynayo sidoo kale barnaamijka waxa idin soo saaray aniga Maxamed Saciid Gaxnug dhamaantii waxaan idin leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.